kale dowladda deegaanka kaga jirana waxaanu ballan qaadnay mar hore iminkanaanu ku celinaynaa inshaa allahu tacaala dowladda dhexana ay ruolkeeda qaadan doonto ay kana qayb qaadan doonto faceka labaad iyo ka saddexaadba haddii alla yidhaahdo. Gaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada waxa uu ballan qaaday isagoo ku hadlaya afka wasaaradda lacagdan. Halka waxaan kaga ballan qaadayaa $3,000 anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda duulista inaan iskuulka ku bixin doono. Gaadhan loogu hurunayey iskuulka farsamada gacanta ayuu ku ballan qaaday ilaa iyo haddana waxba kamay suurto gelin dhow jeer oo aan ku noqnoqonaynaa ilaahay amarkii waxba kamay soo bixin. Agaasimaha kale isaguna wasaaradda kalluumaysiga Dr. Fahad Cabdisalaam ayaa waxa uu ballan qaaday isagoo ku hadlaya afka dhalinta dowladda ku jirta ama dhalinyarada dowladda ku jirta lacagdan. Nin kale aan ku ballan qaadaya kulley lacag baa la sheegayaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarada xukuumadda ku jirta waxaan halkan ka ballan qaadanaa inaan $1,000 aan ugu deeqnay dugsiga. Ballanqaadka uu ballan qaaday Fahad Cabdisalaam oo ahayd 6 October 2016 ilaa iyo hadda wax laga soo gaaray ma jirto. Runtiina kulamo badan iyo ukraine hadaba socod badan uu sameynay wuxuu noqday inaan ukraine aad ku daalo oo aanan wax wanaagsan oo ukraine ballanqaadkooda ka rumaynaya aan ma rajo aanan kala kulmin. Runtii waa nimo dhalinyaraa waa nimo waqtigan siyaasada ku cusub oo dowladda ku horreeya xil qabtaana waa nimo ay ahayd in wajib fiican ay ummadda isku baraan bise runtii dibu waxay noqoteen ballanqaad inaan ku baranno. Waxaan leeyahay isdaba qabashadiinu waa muddada doorashada ka hadhay. Ha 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 ha